sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maanta qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah marka laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda, taasoo dhaawac ku ah xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, sidaas oo kalena aysan aqbali karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo dalkiisu dhowaan u diyaar garoobaya doorashooyinka, ayaa casimaad u fidiyay safiirada dalkiisa ku sugan si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalkiisa uu ku jiro, waxaana safiirada la casumay ka mid noqday safiirka Soomaaliya ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo casimaadda u geysay safiirada ku sugan Nairobi waxay laba casumadood u kala geysay safiirka Soomaaliya u jooga Kenya iyo wakiilka Somaliland ee Nairobi. Waxa ay labadaba ku casuntay sida aan ogaanay si siman, waa ay u aqoonsantay inuu yahay duulamaasi la mid a sida safiirada kale ee dalalka caalamka. Madasha kulanka waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo kan Somaliland. Hannaanka wada fariisigana waxaa la ysku xujiyay labada xubnood, taas oo abuurtay dood xooggan ka hor inta uusan kulanku bilaaban. Sida aan ogaanay kahor furitaanka shirka, waxaa jiray wadahadal dhex maray safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ku wajahan habmaamuuska iyo sida kulanka loo fariisanayo. Safiirka Soomaaliya ayaa iska diiday inuu aqbalo go'aanka dowladda Kenya ee madasha imaanshaheeda ama ka qaybgalka. Wuxuu u sheegay in tallaabadu ay la macno tahay inay kala dhantaalayso madax bannaanida Soomaaliya. Masar Tarsan wuu diiday ka qaybgalka shirka, haddana Kenya way diiday inay samayso cududaar iyo in shirka laga saaro xubinta Somaliland, taas oo sii adkaysay damaca Kenya ee bilihii lasoo dhaafay kuna wajahnaa doonisteeda ah inay xiriir gaara la yeelato Somaliland, kuwaas oo ay ula dhaqanto sidii dal madax bannaan. Kenya ma qarsato doodaheeda ku wajahan madax bannaanida Soomaaliya. Kal hore waxay siyaasiyiinta waaweyn ee dalkaasi ku doodeen inay leeyihiin qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ilaa laga gaaray maxkamadda cadaaladda adduunka oo u kala xukumisay doodaha labada dhinac, balse Nairobi way diiday dhammaan aqbalidda go'aankaas. Sidaasoo kale, Jubbaland ayay u aragtaa curaar siyaasadeed oo ay markasta kula dagaalanto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ciidamadeedu ay ku sugan yihiin Kismaayo. Soomaalilandna labadii sano ee lasoo dhaafay ayay noqotay cidda ugu weyn ee ay gaashaan buursi cusub la samaysatay. Ilo xoogaa leh ayaa caddaynaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay joogeen Soomaaliland, iyadoo yoolka ugu weyn u ahaa sidii jaadka Kenya loo geyn lahaa Hargeysa, taa beddelkeedana ay Soomaaliland u heli lahayd xuquuqda dal madax bannaan oo ka yimaada xagga Nairobi. Taasina waa bilowga hadda muuqda rabitaanka ay doonaysa Kenya ee ay heshay saddexdii sano ee lasoo dhaafay xiriirka Muqdisho iyo Nairobi. Waxa uu ahaa mid aan caafimaad siyaasadeed qabin, marna waa la jaray. Xiriirka labada dhinacna way ka timid. Doodda ugu xooggan waxa ay ahayd madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo ay dowladda federaalku ku eedeysay Nairobi inaysan ixtiraamin madax bannaanideeda dhuleed. Laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaa doodahaasi ka dhigay kuwo hooseeya, iyagoo eedaha ugu badan ku sifeynayay in Farmaajo oo xilligaasi xukunka joogay uu dana siyaasadeed ka lahaa. 30 maalmood ka hor Soomaaliya doorasho madaxweyne ayaa ka dhacday, waxaana guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Kenya soo dhaweysay doorashadiisa. Caleemasaarkana waxaa diyaalad milatari ku yimid madaxweyne Uhuru Kenyatta. Labada dal waxay isku afgarteen sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo dhinaca Nairobi ah in la fasaxo duulimaadyada qaadka, kuwaasoo meelo ka mid a dalka Soomaaliya durba gaaray. Halhayska madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'aa waxa uu wajahayaa marxalad adag oo siyaasadeed marka laga hadlayo isku haynta waddamada gobolka iyo sidii faragelintooda meesha looga saari lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Galka Soomaaliland ee ay Kenya adeegsigiisa soo waday labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa noqonaya kan ugu horreeya ee uu kala kulmayo imtixaan siyaasadeed. Xasan Sheekh imaanshihiisa xukunka ee 2010-kii, haddii Kenya uu kala kulmay mashruucii dhismaha Jubbaland oo ay isku jireen, hadda mar kale waxay isku wajahayaan hannaanka la macaamilka Soomaaliland ee Nairobi. Isha dhaqaale ee Kenya, taasoo dhabarjab weyn ku ahayd 4 sano ee lasoo dhaafay, waxay ahayd qaadka oo xannibaad ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka midna waxa ay marar badan sheegeen in halbowlaha dhaqaale ee Kenya laga beegsan karo inay tahay xayiraadda jaadka, balse hadda
Kenya waxay heshay isheedi dhaqaale oo dib u soo laabatay. Talaabada ay hadda qaadeen waa bilowga ficillo siyaasadeed oo aan xiriirkii bukay daaweyn u noqon doonin. Soomaaliya waa dal ay joogaan ciidamada waddamada safka hore. Saameynta siyaasadeed ay ka leeyihiin siyaasadda gobolka iyo danta khaliijka ayaa ah cidda sida xooggan ay u saameynayso. Sida aan faallaynay dhammaadkii bishii May ee sanadkan, markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu maareeyay caqabadaha siyaasadeed ee waddamada jaarka ayaa noqonaya waxa weyn ee indhaha lagu hayo. Ugu dambayn, Kenya doonisteedu waa mid ka sarraysa inta muuqata. Weli ma aqbalin go'aankii maxkamadda cadaaladda. Waxay xoogga saaraysaa sifo kastoo ay ku heli karto weerarin iyo gorgortan siyaasadeed waa dhinaca ceelasha shidaal ee loo xukumay Soomaaliya. Laakiin taasi kuma dhacaan madaxda Soomaalida ee maanta joogta ama kuwa berri imaan doona toona. Bishaaro Bishaaro, waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka BC. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. BC waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.